مرشح حسين آدن عبد أول شرحان قلها وكلا دا يقوبل كتوغدر كان شرحان حسبك معارضك ودني أيا سيديتن يلي حفيس كفرتك قودة هامبا قوبل كتوغدر حرنت قودة أولا حفيس سلا سيو فرتان كودو حكلا قيب قلي وحركة كتراي قدوميا حسبك ودني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو قوبتنا يكون سقنايين تاقريال تربضن وحكلا الله القاسي مشرح حسين آدن عبدي او دمان تاقريال شوكو باقيين عدكو دصيان ونهم بليي سيدي يقرب تاقيهين مناسبة ان اين دون انو ان ما انت حالي قتلت شهرو كم دا شن اي سديتن ك حفيز اما قوابط اين لين هاي هدين هاي تاقريا شايدي وحن ربنا ان شاء الله دلائي كدقو ان ما انت حالي قتلت شهرو انو دون ان شاء الله إن سينوغا فايدة سنو أما إن أو بلا ونو هوليني إن أو بلا بلا هاي وقت كده إن سو كرني وحن دونينا إن شاء الله ودومي حسبك ودومي حسبك وحكتشري دونا حرق هدي الله يدمو إن شنية سيديتك إن حروبا دي كوك اللي يالا قبل كداد مريد ديك مدى برع انت حكومتو حرون تغوط هاي حفيز كان مانتا إن سبون نمي وحن دونينا دي لاي كرقينا نودي يارقرونو hawlaheena doorasho ee aynu doonaynay inaynu ku hanano guusha waxa ka haray waqti kooban sidaa daraadeed waxa la naga rabaa diyaar garow waxayaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo hoggaamiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaji Xasan ayaa ugu baaqay taageerayaasha inay codkooda siiyaan musharax Hussein Aden dhammaan taageerayaasha halka jooga aad iyo aad baa u mahadsantahay sida u diyaar garowdeen noo soo dhaweyseen xafiiska u diyaariseen taageeradiina u muujiseen maanta umaanaan iman olole oo olole weli lama gaadhin diyaar garow baynu ku jiraa xafiisyadaynu furaynaa wixii u muuqda olole ee aan kubishii ku inoo ogoleyn doorashada inoo ogoleyn waynu iska ilaalinaynaa sidii aynu soo saar lahayn musharaxan iyo musharaxiinta kalaba waxay ku soo baxayaan marka codka reer wadani iyo taageerayaasha reer wadani ay isdiyaariyaan waa ku faraxsanahay inaanu xadhiga ka jirno xaruntii shan iyo sideetanka xafiis Xuseen Aadan Cabdi uu furay dhammaan gobolka Togdheer insha allah xaruntani waxay noqon doontaa xaruntii shan iyo sideetanka xafiis wuxuu sitaa wanka sooma anna berigiyaan dhalaa wakiilada u tirtamaya wankaas wanku soo baxa wanku raba garanaysaa wankeeni sooma anna number one baan galay berigi helper bera waa la doonayaa Xuseenayn uu number one galo togne waan ilaahay uga barayaa Xuseenayn ku guuleysto hawl badan way ka horeysaa guusha waana doonayaa inaynu shaqayno oo codkiina siisaan oo diyaar garowdaan maanta doorashada inaa ku hubsataan codkiina sanduuqa waa Cabdirasaaq Koronto telefishinka caalamiga ee Saab magaalada Burco qoon maal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber